aan ku bilaabo Shabeellaha Dhexe. wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka masaajidka Cali Gaduud Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in duqeymo iyo dagaalo xoog leh maalintii labaad uu ka soconayo gobolkaas iyadoo ay u muuqato in dagaal la isku riiqmo waxba aan la isku reebin wali uu ka soconayo deegaankan. Al-Shabaab ayaa u muuqata in xooggeeda dhun isku geysay deegaankan siday u difaacan lahayd halka dawladda Soomaaliya rabto deegaankan in gacanta lagu dhigo oo waxa dhacaya duqeymo dhanka diyaaradaha ah oo diyaaraduhu ay duqeymo xoog leh ka wadaan maalintii labaad tan oo ku muujinaysa xaddiga iyo waliba heerku gaarsiisan yahay dagaalkaas dhacaya. wararkan aan ka helin Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in wali xaalad ay kacsan tahay laga dareemayo deegaanka masaajidka Cali Gaduud halkaas oo dagaalo culus maalintii labaad uu ka soconayo. dagaalka ayaa ah mid la isku riiqmay sida muuqata qasaare xoog leh ayaa ka dhashay ciidamada dawladda Soomaaliya oo gacan ka leh kuwa deegaanka iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa u muuqda in dagaalkoodu wali wax natiijo aan laga gaarin. dagaalkan ayaa mid culus waxaana ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee Turkidu ay leedahay ee droneska. xalay saakay ilaa iyo galabta idlahan ayaa la sheegay 22 gantaal in lagu dhuftay goobo ay ku sugnaayeen mintidiinta Al-Shabaab. diyaaradaha Turkida ah ayaa duqeyntan si toos ah u fulinaya waxayna gantaal ku garaaceen goobo badan oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo duqeymo ay ka dhacayaan. qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegeen duqeynta xooggeeda laga dareemayo deegaanada isla markaana hub culus diyaaraduhu ay ridayaan. dhawaqa gantaalka diyaaradaha ay soo ridayaan waxa dadka deegaanka ku sheegay inuu yahay mid argagax ku beeraya guud ahaanba dadka oo dhan oo dhulka uu kula ruuxanayo iska dhaafay xoolihii xitaa ayaa la sheegay inay soo firxadeen. sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo haatan ku sugan deegaanka duqeynta ka socto ayaa shacab ka qaaday in duqeynta xooggeeda ka dhacayso deegaanka masaajidka Cali Gaduud oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. wuxuu sheegay in duqeyntaasi lagu dilo xubno Al-Shabaab balse ma shaacin tirada shabaabka ay duqeynta diyaaradaha Turkidu ay ku bartilmaameedsadeen. ciidamada dawladda ayaa maalin ka hor ka baxay deegaanka masaajidka Cali Gaduud sidoo kale waxa lagu soo waramayaa in haatan dib ugu laabteen deegaankooda oo markii hore ciidanku ka soo laba kaclayeen. Al-Shabaab ayaa deegaankan qabsaday markii weerar rogaal celin ay soo qaadeen. ujeedka ciidamada hubinta ay iskaga baxeen deegaanka ayaana la ogeyn laakiin waxa la sheegay ujeedku inay qasabtay markii kooxda Al-Shabaab ciidamo badan oo xoog leh oo gurmad ah oo kaga yimid dhanka aadaya baltan oo keentay ciidanka dawladdu inay dib iskaga soo baxaan deegaankan. diyaaradaha dagaalka ee Turkidu ay leedahay ayaa maalintii labaad xiriir ah duqeymo ka wada. ujeedka ciidamada hubinta ayaa ah inay gaaraan ilaa degmada Aadayabaal oo asaliga ugu weyn Al-Shabaab. in Aadayabaal la qabsado waxa ka horeysa in gacanta lagu dhigo deegaankan hadda duqeymuhu ka soconaya ee masaajidka Cali Gaduud laakiin sida muuqata laba maalmood oo dagaal ah duqeymo balaas ay dheer yihiin oo Al-Shabaab wali deegaanka ay ku hayaan waxay muujinaysaa in maleeshiyada Al-Shabaab inay kuwa wali awoodooda muuqato aan la dhayalsan karin. howlgalka ka socda Hirshabeelle ayaa guulo weyn waxa ka gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayagoo qabsaday deegaano iyo tuulooyin badan oo dhaca degmooyinka Balcad, Raagaceele iyo Jowhar laakiin waxa la isku riiqmay aagga masaajidka Cali Gaduud. xogihii ugu dambeeyay galabtan helin ayaa sheegaya in wali duqeymo ay dhacayaan diyaaradaha Turkida ayaana gantaalo culus ridaya waxayna gantaaladu ku dhacayaan meelo cayiman oo kooxda Al-Shabaab lagu tuumayo gaar ahaan godadka baabuurta ay wataan iyo saldhigyada laga soo abaabulo weerarka sida muuqata. wuxuu sarkaal ka mid ah militariga oo diiday magaciisa in adeegsano inoo sheegay in xitaa dawladdu wali ay u turayso dadka rayidka ay ku sugan deegaankaasi tani oo keentay in duqeymo xoog leh aan si isdaba joog ah loo sameyn oo duqeymaha kaliya laga eegto goobaha ay kooxdu ay ku sugan yihiin. xaaladda masaajidka Cali Gaduud ee Shabeellaha Dhexe daawadayaal wixii ku soo kordhay wararkeena kale ayaan eegaynaa.